بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودياشا قيمها له ميل كستا واد naga daawanaysaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysan doono ama wareysi gaar ah oo aanu si goona ula yeelan doono wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland oo hawl shaqo u jooga wadanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London oo imika ku sugan yahay wasiirku waxa uu iminka joogaa stuudiyaha Somali Channel oo aad hadda si toos ah uga daawanaysaan wasiirka waa Faarax Cali Jaamac Afbalaar waxaan jecelnahay wasiirka in aan dhowr su'aalood weydiino oo ku saabsan xaaladaha kala duwan ee la xiriira dhinaca dowlad goboleedka Puntland iyo arinta kale ee ku saabsan safarkiisa uu ku yimid wadanka Britain wasiir waxaad ku soo dhawaataa telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London marka labaad waxaan ku weydiin lahaa bal inaad faahfaahin naga siiso ujeedada socdaalkaaga wadanka Ingiriiska oo la xiriiro bismillaahir rahmaanir rahiim waa mahadsantahay xasan anigu safarkayga wuxuu la xiriiray codsi ka yimid jaaliyadda muddo ayaan ka soo maqnahay wadankii dhowr iyo 20 bari markii hore waxaan u aaday shir wadanka Imaaraadka Carabta kadibna arrimaha caafimaad baan waxaan u tagay Jarmal kadibna codsi ka yimid jaaliyadda reer Puntland ee degan wadanka UK ayaan ku yimi iyaga ayaan maaragtay marti u ahay haddii rabbi idmana aan la kulmi doonaa maalmaha soo socda oo berri iyo beri dama waa tahay ma London baad kula kulmaysaa mise wasiir macnaha magaalooyin kalena waa tegaysaa haddii rabbi idmo khamiista waxaan kula kulmayaa Leicester jumcahana waxaan kula kulmayaa London oo South Hall waa tahay kulliba dadka na daawanayana way la socon doonaan kulamadaasi ka dhacaya maalinta khamiista ah magaalada Leicester iyo kulanka kale ka dhici doona South Hall oo ku taala galbeedka magaalada London wasiir macnaha haddii lagu marti qaaday adiga laftirkaaga qorshe gooni oo aad wadato miyana jirin dabcan way jirtaa oo hadee martiqaadku wuxuu ku yimi codsigu wuxuu ku yimi inaan community-ga ku baraarujiyo ama aan kala hadlo waxa wadanka ka jira iyaguna waxa ay qabaaniin iyo waxa ay rabaan inay ka ogaadaan wadankii aan kala hadlo waxa weeyaan in maaragtay community-gu ay noqoto dad hadde ku xiran dawladii oo la inform garayo ama ay kala warqaadasho iyo wax isweydiin wey ajendayaasha aan wadana waxa weeyaan wax qabadka horumarineed ee wadankii ka socda doorka ay ka qaadan karto bulshada UK ee reer Puntland waa tahay marka maadaama jaaliyadda Puntland inta badan ay shirar qabtaan oo ay doonayaan inay taageeraan dowlad goboleedka Puntland iyaga laftirkoodu qorshaad ka fili kartaan muxuu noqonayaa waxaanu ka fili karno waxa weeyaan inay ka qayb qaataan horumarka wadanka haday noqon lahayd xaq bulsho sida caafimaadka waxbarashada horumarinta haday noqon lahayd xaq siyaasadeed talo iyo inay ku noqdaan wadankii oo fikradaha iyo xirfadaha ay leeyihiin ay wadankii geeyaan baahida wadanku u qabo ay ka qabtiraan aqoontooda iyo waxqabadkooda waxa ay meeshan ku hayaan ninkii aan tagi karin oo hadee arrimo ama family ama bahalkii aan u tagi karin waa meesheeda laakiin ninkii kale oo tagi kara hatta kan tagi kara inuu jaamacadii wax ka soo dhigaanin si mutadawacnimo ah ama maaragtay bahalkii oo ay soo joogaan 6 bilood oo farax cusbitaaladii tagaanin maamulkii dawladda tala bixin iyo advice iyo soo siiyaanin wax badan baa looga baahan yahay oo ay ku hayaan meesha oo aqoon iyo xirfad iyo waxqabada ka soo dhaqaale inay maal gashadaan wadanka hadda nabad baa ka jirtay maal gashi ka sameeyaan inoo maaragtay small industry haday noqon lahayd ganacsi kale haday noqon lahayd maaragtay service industry haday noqon lahayd intaba waxa weeyaan opportunity iyo fursado badan baa ka jira oo ay tahay inay maaragtay bulshada meesha joogta ka qayb qaato waa tahay arrintaas oo soo laaban doonaa oo kale wixii su'aalaha oo kale laakiin xilka wasaaradda maaliyadda waa xil ballaaran marka imise sano ayaad haysaa xilkan intii dawladda jirtay baan hayaa xasan oo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole laba sano iyo 4 bilood waa tahay marka maxaa isbedela oo la dhihi karaa waad uga duwan tihiin ama ka wasaarad ahaan waad uga duwanaan kartaan oo muuqdo oo la taaban karo aad qabateen
oo ka duwan maamulkeeda ka horeeyey ee Cadda Muuse? waxa weeyaan runtii dhibka waddanka ka jira ayaa mar walba qaabaya ama maaragtay jahaya waxqabadka dowladda. horumarka la qabanayana wuxuu ku xiran yahay isku duubnida iyo waxwada qabsiga dadka. dhaqaalaha waddankana wuxuu ku xiran yahay hadba wixii kusoo gala sida loo manage garayo ama loo maamulo iyo waxa loo qorsheeyo, iyadoo mar walbana ay qorshuhu iyo noqon karin 100% mid lagu socdo waayo dhibaha jira dartood. waxyaalahaanu kaga duwannahay waxa weeyaan inaanu horumar badan ka samaynay dhanka maxaan ku idhaahdayey dakhli ururinta ama dhaqaalaha kobcinta dhaqaalaha waddanka, inaanu bixino mushaarooyinka ciidamada iyo shaqaalaha iyo maxaan ku idhaahdayey adeegyada dowladda oo waagi horeto hadba mar aan kala go'i jiray sababo amni dartood iyo iyadoo maaragtay dhaqaaluhu inta ka yaraa. waxa weeyaan horumarka waddanka oo haddii amni noqon lahayd iyo hadday bahalki noqon lahayd ba wax badan laga ka bedelan. administrationka oo structural maaragtay dimension leh, yani waxaanu kaga bedelannahay oo haddii aan leenahay maaragtay waxa weeyaan waxaasaa soo kordhay oo ka duwan waddankii oo bedelay oo aan amniga iyo ahayn waxqabadkaas. waa tahay marka aad eegto arrimahan ku saabsan dhinaca wasaaradda maaliyadda waxaa jira dhaliilo badan oo soo baxaya oo dhinaceena ku saabsan oo sida canshuuraha oo kale. hadda canshuurihii waa la kordhiyay ayaa laleeyahay. meelaha qaarkood dawadoo kale, dadka ganacsatada dawadoo kale way qaylinayaan oo waxay leeyihiin kartoon laga yaabo in uu joogo $3 ayaa $6 ama $5 lagu canshuuraya. arrimahaas ma u korgashay? xasan, waxa weeyaan laleeyahay wax laguma go-aamiyo. runtu waxa weeyaan waxaa jira xaqiiqda ka jira, qofka og waddanka jooga waa ogyahay. qof haddee isagu war iska sheegaya ama wax loo sheegay iska sheegayaana waxa weeyaan ma noqoto wax uu qofku ama ku go-aan qaato ama uu maaragtay cid ku weydiiyo. waddanka cashuur la kordhiyey intaanu joognay hal mar baan wax kordhinay, cashuur kordhinay, waxayna ahayd 2009kii bishii 5aad. haddaan in yar maxaan ku idhahday kuu dulmaro, waddanku waxa uu wala cashuur lama oran karo actually, waa wax iska fee yar waa laga qaada, cashuur lagama qaado marka loo eego yani wixii dowladi ahaan jirtay ama wixii dowladi ka horumareysay. sideedana caalamka ma jirto dowlad horumartay oo wax qabsatay oo amni sugtay oo caafimaad horumarisay oo waxbarasho horumarisay ilaa cashuur bay qaaday. marka dadku inay cashuurta wax la yidhaahdo ama nin studio jooga ha noqdo ama mid dibad jooga ha noqdee yani ay noqoto issue laga hadlo, waxaa keenaya aqoon la-aanta keenaysa dadka. waxaa keenaya dadku inayan ku barbaarin ama ku baraarugsanayn cashuurta waxa ay tahay. more cashuurta la badiyo more serviceka dowladdu bato wey, waxqabadka dowladdu bato wey. annagu mar baanu cashuurta kordhinay. markaanu cashuurta kordhinayna waxaanu u kordhinay si absolutely aadan malayn karin oo nina uu yan maaragtay malayn karin jooga halkan. waayo waxa weeyaan waxa daruuriyaadka ah, waxa noo soo dega oo waddanka yimaada 52% waa waxyaalaha daruuriyaadka ah oo dadku cuno, sida cuntada, bariiska, sonkorta, saliidda, timirta, burka, bariis, wixii lamid ah, baastada. waa la ogyahay dekada waa ka soo dega. waxaas cashuurtooda oo la kordhiyo dowladda Cabdullahi Yuusuf ugu dambeysay xataa cadda ma kordhin qaarku. hadda ganacsatada daawadu maxay la cabanayaan? ganacsatada daawadu waxa weeyaan oo cabanaysa horta maba aragba anigu meesha idinka hadalka idinku timi waa waxaanan garanay, lakin waxbaan kuu sheegaya daawada waddanka waxay ku timaadaa 2 dariiqo. dariiqo waa dariiqo saxan oo waxay ka timaadaa meelo la yaqaano LC bay ku timaadaayo waraaqay wataanin oo waa dad meelana waxay ku yimaadaanin si ka baxsan waxyaalaha maaragtay caadiga ah, daawo aan la aqoon, daawo lagu sameeyey waddanka gudihiisa xataa lagu sameeyey. waxyaalaha waxaa iska jira maaragtay dadku ayan ku baraarugsanayn oo caafimaadka dadkaba wax u dhimaya. marka waxaa laga yaabaa nin meel wax ku budooyin ku maaragtay miisan jiray oo daawo ku sheegi jiray in la yidhahdo taas daawo maaha jooji ama waxaa bixinaysaa wax badan oo markaas uu arkay dee in cashuur lagu kordhiya. marka laakiin hawl jirta oo daawo cashuur ku kordhinay xataa waadan cashuurta xataa kuma kordhin oo ma jirto. waa tahay dhinaca kale waxaan ku weydiin lahaa, mushaaraadka horta waa laydinku amaanay inaad bixisaan oo waktigii loogu talagalay in lagu bixiyo, laakiin waxaa laleeyahay waxaa jiray arrin ay ku tilmaamayaan dadka jooga Puntland, ay leeyihiin waa musuq maasuq bay u eg tahay oo waxaa laleeyahay
wasaaradihii waxaa la sameynayaa shaqaalihii ka shaqeeya ma ahana shaqaale ka badan ayaa mushaar lagu qaataa ayaa la leeyahay oo laga yaabaa wasaarad in 20 qofood ay joogtay ala leeyahay 30 qofood ama 40 qofood mushaaradood arrinkaas baa cabasha ka imaanaysa iyaduna maxaad kala socotaa ninka la yiraahdo xasanow cidda cabashadaas keenaysa ama warkaas keentay dadka u keenta ama u sheegta waxaan oran lahayn in la sheegaa fiicnaan lahayd sababta waxa weeyaan ceeb bay ku tahay bulshada iyo maamulka Puntland inay wax saas oo kale taa sameeyaan wasaaradda wasiir baa mas'uulka ah hanti dhowr baa jira payroll baa la qoraa maxaan ku raahdaayay oo falibaga la qoraa ama payroll sida dadku yaqaano dadka soo controla marka shaqaalaha wadanka jooga la yaqaano tirsan xafiisyada ka yaqaanay meesha jooga marka qofka sheekada sheegay wasiir ahaan kulliba dad badan baa ka daawanaya caalamka Puntland laftirkeeda wasiir ka taana dad badan baa ka daawanaya miyaanay ku soo gaarin cabashooyin noocaas oo la leeyahay shaqaalahan wasaaradii ka shaqeeynin ayaa lagu qaataa lacagtood miyaanay ku soo gaarin adiga wali absolutely ma jirto imana soo gaarin ma jirto haday jirtana xataa waxa weeyaan aniga ku waayay laha shaqadaysa hadaan mushaar ku bixiyo anagu wax saasa oo shaqadayda ku waayay laha marka arintaas arin jirta ma aha waligeedna ima iman waa tahay marka dhinaca kale lacagaha ka soconaya Puntland shantii oo kale hadda in la diido ayaa la bilaabay baa la yiri lacagta kunka go'aan laftirkeeda waa la diidayaa baa la yiri arrin noocaas oo kale oo dhibaato u keenaysa dadka danyarta ah arrinkaas laftirkeeda maxaad ka leedahay yaa diiday baa la yiri su'aasha waxa weeye la diiday baa la leeyahay ma dawladda diiday ma maqaaxiga laga gadanayaa diiday ma cid wax ganacsatada diiday dadka ganacsatada ah oo jooga macnaha ganacsanaya waxa la leeyahay shantii ay macnaha ay leeyihiin hadda ka hor imaanayaan oo marka labaad kunka haduu xataa ilaa lacagtii meel laga soo bedelo hadda ma muuqato marka kunkii xoogaa jeexnayna waa la diiday baa la yiri taana miyay meesha ku jira taas waxa weeyaan hadii war saxafi ma aha taas sababta waxa weeyaan ninka ganacsadaha waxa uu diido waa private waxa weeyaan dawladdu policy ka yeelanay lacag sida u helayd ama ku sameyn lahayd waa another policy marka su'aal taas nin maqaaxil shahr ka cabilaha loo diiday lacagtiisa inay weydiiso ay noqoto issue dawladeed waa mid meesha kuma jirto waxa imaanaysa waxa jiraya sida lacagtii Soomaaliya 10kii u dhumay oo 5kii u dhuntay oo 100kii u dhumay oo 20kii u dhumay dadkana waxa sii dhumaya system kana dhuminaya jira oo markaas socdahay ma aha laakiin ku qosaynin adiga in maqaayad ama ganacsi ama warshad laga diido lacagtii laga diido miyaanay dawladda qosaynaynin waxa weeyaan way qosaynaysaa dawladda laakiin say u qosaynayso policy u qosaynayso waa sidee weey waxa weeyaan dawladda central bank lacag ku daawacdo male haye la soco waana waqti Soomaaliya central bank lacag daawac male farsana ma daawacdo waxa la isticmaalaya taasi noqonaysa haye oo loogu yimid wadanka dawladdu waxay wadaa process sidii ay iyadu ku soo ama lacag ku sameyn lahayd ama ku keenin lahayd wax cusub laakiin ma aha wax u yaala shicibka la weydiinayo waa policy dawladda taas waa run laakiin kulliba waxaan u maleynayaa haddii aad tallaabo ka qaadataan arrinkaas oo baartaan in qofkan lacagta keensaday shanta raba inuu koobka shaaha ku cabo ama kunka haddii aanan dawlad ahaan ka hortagin waxaa imaan karaysa horta in aadnan baaritaan sameyn horta sharciyan soo qalad maahan in lacag la diido xasan ishuukaas ma jiro wadanka ma jiro jiro maqaayaan fariisana kaga cabnaa cid waligeed noo dacwatana ma arki marka ishu jira ma aha waa ishu qof kale wado oo lacag min keeni lahaa sameyn lahaayo ma dadka falsa sameeyaan qolya ishu waas keenay magaalada adiga dad badan kulliba hadaadan fahamsanayn dad badan baa idaacadaha la soo xiriira ma absolutely ma arkin absolutely anagu ma arkin ganacsatada anagu waa ka qaadanaa shan Soomaaliyan ka qaadanaa shantaan ka qaadanaa anagu waa qaadanaa dawladdu way qaataa marka taas ishu ka jira wadanka anagu sintaan ogahay maaha wasaaradda ugu badan oo shan Soomaali xareeysa way bixisana haye mushaharooyin ku bixisana dakhliga soo gala maalintii maxaad qiyaasi karaysaa oo canshuur ka soo gala dawlad goboleedka Puntland miisaaniyad baa jirta aban dhawn bayna leedahay miisaaniyadaas ku qoran yahay waxa ay tahay dakhliga soo xirada wadanka waxa tirkoob macnaha qolooyin ay sameeyeen 500,000 ayay ku qiyaaseen lacagta ka soo xaroonaysa maalintii aeroportka dekadaha wadooyinka meel walba haddana waxaa la leeyahay lacagta mushaarka oo la siiyo dadka shaqaalaha iyo dadka shaqeeya lacagta dawlad goboleedka Puntland soo gashay isuma dhiginta baa la yiri marka taana miyayna ku muuqanin way jira ma wax soo dhigma muxuu ka yahay qofka
soo qiyaasay muxuu ku qiyaasay kanse isuma dhiganto waxa baxaya iyo waxa yaala yiri isuma dhiganto muxuu ku qiyaasay muxuu ogyahay kharaj oo baxa isagu adigu hadda bal ka sheekay waxaad ka sheekaysaa hadda qofka agaasimayaasha qaarkood 200 bay qaataan baa la yiri qofka dawladda oo macnaha ama wasiirkana waxa laga yaabaa lacag ka badan inuu qaato taas macnaheedu waxa weeyaan dawladda xoolihi waa xaday waxa weeyaan runtu waxa weeyaan Puntland lacagta soo gashay oo miisaanada ugu jirta boqolkiiba 65 waa mushahar iyo adeeg mushaharka kasoo koow hadda boqolkiiba 65 waxa soo gala waa mushahar iyo adeeg haye waa mushaharka iyo adeeg wasaaradaha way haye boqolkiiba 65 haye maxaa soo haray boqolkiiba 35 waxaa soo haray 35 baa soo haray 35 waxa weeyaan waa horumarin hadday noqon lahayd safar hadday noqon lahayd hadday noqon lahayd gaadiid la gado hadday noqon lahayd dhisme hadday noqon bay ku baxaysaa marka wax isku qorsheysan oo miisaanada ku jira qofka raba inuu ogaado waxa wadanka soo gala xisaab xirka iyo budgetka miisaanada oo labada baarlamaanka iyo golaha labada gole approve gareeyeen intuu qaato ha raaco markii xisaabta la xirayana ha fiiriyo marka la approve gareeyo labada gole sameeyana ha arko waayahay dawladdu hadda cisbitaal iyo iskuulo iyo wadooyin ay dhistay maadaama lacagaha intaas laga soo galaan miyay jiraan oo hadda adigu aad dadka u sheegi karayso waxa weeyaan firi anagu intaan joognay waxa ka horeeya cusbal dhisida horta iskuul dhisida waxa ka horeeya horta iskuulku dhisan yahay waxa ka horeeya macallin 380 macallin baan noqon haye intaan joognay 180 iyo 5 nursing iyo awsal nursing aan qoro cusbitaalada waxa soo dhan in baktiga ay keeni doonaan oo faa'iido bulshada ay keeni doonaan bulshadu ma aragto oo muddo dheer bay qaadaysaa inay faa'iido ogaadaan dadku sababtoo waxa waa in dad la soo saaro macallimiinta xagee wax ka dhiga iskuulada ka dhiga iskuulada dawladda iskale barayada ka dhigaan dawladda kooda ka dhigaan dawladda iskale dawladda public iskuulada ka jiray dawladda inta yan dawladda qof oo hay'ad inta timid wax iska sheegatay xasan u kaadi haye waxa weeyaan wadanka waxa ka jira privatization every maaragtay field ah haye waxa jira dawladdu waxa ay gacanta ku hayso oo ah asadkii dawladda hore laga dhaxlay haye private-ka waxa ah oo bulshada wada waa public private partnership okay ninka private-ka ah oo iskuulka rangaraya dawladuna waa kabtaa macallimiinta ka bixisa isaguna waa kawaay wixii ka soo galo macallimiinta wax ka siiya haye ninka cusbitalka haysta sidoo kale cusbitalka dawladda sidoo kale dawladda gacanta ku haysa iyada mushahar bixisa hay'adaha wax ku dara waxa weeyaan wuxuu ma aha wax rigid ah oo meel yaala oo qof leeyahay ma aha iskuulada private-ka laakiin ardaydu lacag bay ka bixiyaan way bixinayaan ha sababta waxa weeyaan macallinka inta macallin aad u baahan tahay hadii maanta aad u baahan tahay 10 macallin iskuulka u baahan yahay ama 20 macallin u baahan yahay oo dawladdu 10 keento 20 kale xaga keenaysa private baa tahay dawladdu waa ognaa laakiin heerkan heer ka sareeya ayaa laga rabay dawladda weli heerka hadda aad u firtaynaysa oo ah in iskuul inta la furo ardayguna uu lacag la'aan ku dhigto macallinkana aad biilka weli heerkaas lama gaar waa hor noodaan aynu gaari doonaa wasiir horta wasaaradda maaliyadda ku shaqeynaa kaas dirbidan waa tahay wasiir horta wasaaradda maaliyadda inkastoo aad ka shaqeyso haddana polisiga guud ee dowlad goboleedka Puntland xukuumaddu wax ka dejisa ayaad ka mid tahay runtii marka maadaama maanta fursadan Soomaali Channel aad siisay waxaan ku weydiin doonaa dhowr su'aalood oo kale oo aan jecelnahay inaad noogu dul qaadato waxaa jiray xayiraad lagu soo rogay gobollo kamida ama deegaano kamida Puntland oo siyaasad ahaan loogu soo rogay kadib markii ay ayagu sheegteen inay wax gooniya sameysanayaan dad badan baana ku nool caruur maata wax walba marka arrinkaasi go-aankaasi dawladdu ay qaadatay inay xayiraad ku soo rogto deegaanadaasi tallaabadaasi tallaabo sax ah ma tahay bas no comment taas waa dhageysanaya sababtoo waa ka soo maqnaa wadanka anigu wax badan baa ka soo maqnaa 42 maalmood ka soo maqnaa sidee waa tahay waa maasan tahay marka midda kaloo ku weydiinaya waxay tahay inkastoo dalka ka soo maqnayd haddana siyaasadiisa waa la socotaa soo ma waa la socdaa siyaasadiisa wax badan bay kala socotaa waa la socdaa xaaladda amni darro ciidamo ayay leedahay dowlad goboleedka Puntland ciidamada waxaa nala socotaa waxa ugu daran ee dhibaatada ugu daran ee dowlad goboleedka Puntland ay tahay inay amni darro tahay maxaa hortaagan in amniga Puntland wax laga qabto waxa weeyaan horta amniga Puntland sida aad u akhrineysaan ama loo sheegayo ma Puntland amni baa ka jira buuxa horumar leh kala damayn leh meel fawda ma haye laakiin waxa jira waxa Soomaaliya ka jira
oo amni xumada ah oo colaadaha ah oo wax walba leh iyo Soomaaliya Puntland kama talaala Soomaaliya Puntland kama go'in Puntland Soomaaliya kama go'in wal ogyahay Soomaaliya kamid tahay nin yiraahda waa jiranahay laakiin gacan baa iifayoona ma jiro ma oran kartid marka Soomaaliya la jiranta dhibka inta anagu aanu amni iyo kala damayn lagu tashan karo hayno Puntland intay soo jirtay baa ka jirta mid ka sii fiican maanta way jiraan dhacdooyin assassination markaas ka dhaca maaha wax Puntland kaliya u gaara kuwan aad joogtaan buu ka dhacaa assassinationku waxa weeyaan waa mid ay dad wadaan inay kaga abuuraan fawdo si ay Puntland u dhumiso amniga iyo xasiloonida ay ku taamaysay oo muddo ay haysatay marka maaha in loo akhriyo meel fawdo ah kaayoso ayaan ka jirin amnigeena la dasho waxa weeyaan ma aha meel fawdo ka jirta Puntland amniga kala dambeyn ka jirta waxa weeyaan shilalka dhacaya Boosaaso waxa weeyaan metropolitan bay noqotay magaalo weyn weyn almost 700,000 baa ku nool dada waxa weeyaan case-ka meel ka dhaca hadda askari meel ma taagna waxa weeyaan laakiin maalin wal toddobaadkii hadii inta lagu dilo miyana taas toddobaadkii bishii hadii hal qof oo la dilo ayaaba dhib ah laakiin hadda waxa ku muuqata in xataa qofkii oo maqaayad jooga la iska xabadeynayo oo cararayo oo aan inta la soo qabto ciidamo inta soo qabta qofkii iyadoo loo jeedo ayaa la leeyahay haddana qofkii lama helin taa way midda laga hadlayo waxa weeyaan waa la helayaa kiisas badan baa la helaa ciidamada waxay ku helaan baaritaan bay ku helaan qofka haddaan goobta iyo ciidanku joogin oo qaban hadda waxa weeyaan baaritaan baa lagu soo helay markii la soo helay waa la soo helayo media la keenay waa la soo helay yiraahdana hadda policy dawladda بدودنا ما سمع صوتاس كيسس كوالله هي حبسية لكن شن بلود كهر نوع واحد لي وزير إذا ما دي مشارة تيسان دقالة تيسان ومعناها وتاسود والذكوم هذا لكن أمن الدرادة هذا عيدا هيستو عيدا كون أو شقينيو إن قف شن بلود كهر واحد لي إلا هذا كيسان لهين تاسو جهورر ما يا يري الله ما هيو warkaas sax ma aha waxa laga yaabaa hadii qof la dilay ciidamada inay badbaadiyeen in ka badan intaas oo dhici lahayd waxa laga yaabaa inay inta ka badan qabteen marka warku sida halakan oo xasaasiyada uga yahay ama loo buunbuuninayo ama bahalkii uu yahay ma waxa weeyaan amni waxa ka jira kala damayn leh oo heer sare waxa ka jira oo kaleeto askar shaqaysa oo baaritaan samaysa oo dambiilayaasha soo qabata oo maxkamad keenta oo waliba aanu hadda xabsiyada buuxaan oo xabsiyo in la dhiso la codsanayo caalamka laga codsanayo hadda tusaalan ku siinaya magaalada Gaalkacyo oo dagaalo iyo macnaha waxyaabo badan ay ka dhaceen masaajidadii aad arkaysay oo la weeraray oo waliba dhinaca ay maamusho dawlad goboleedka Puntland agaasimihii wasaaradda waqaafta ayaa la dilay ilaa hadda raad maxaa soo baxay ilaa hadda dad loo inta loo xiray loo qabtay maxkamad loo soo saaray ma jirin waxa weeyaan horta firi qofka hadana faala garasada ku qaban waxa damba aad raadinaysaa wuxuu noqonayaa linkigana wuxuu kugu qaadanayaa inuu qofba xarig ku dhiibo qofka aad soo qabatana marka hadhowdii wuxuu noqonayaa inaad baaritaankiisa saxdo qofka inta la iska soo qabto in la yiraahdo waa la xukumayo case-kaas loo haystaa oo iska noqdo maartay deconial maartay kanguru ma aha waxa weeyaan baaritaan baa la sameynaya qofna lagu xadgudbi maayo dad badan baa u xiran waxa soo baxaya way soo baxayaan in xilliga ay ku soo baxaan oo baaritaan ku dhamaado wixii laba week dhacay ama bil ka hor ama laba bil ka hor dhacay hadii dadka dibadda jeclaan inta maanta in la soo qabto isla maanta maxkamadda isla maanta ay jeclaan lahaayeen inay arkaan ama inta la soo qabto isla meesha lagu dilo arrin jirta yaa amni darrada wada abdada waxa wada nimaan rabin inay Puntland amaan noqoto laakiin cidna farta ku fiiqmaysa absolutely maxaa la farta lagu fiiqaa iska cadaan aad baa ogtahay taas ma waxa la isweydiiyaa nin kasto inaga kamid ah aniga ma ogi waa far ku fiiq ma jiro marka hadii aad ogeyn waa soo heshaa hawsha hal baa lagu dirayaa taas waayahay xubnihiina golaha wasiirada ka tirsan intooda badan ama qaarkood waxay yihiin qurba joog bay ahaayeen wax badan joogay wadamadan Yurub Mareykanka meelo badan bay joogeen kullaba Yurub iyo sida lagu yahay waan la socotaa hadda dib aad ugu laabateen wadankii xubnihii sarsare dawladda ayaadna qayb ka tihiin
miyay jiraan wax dhaqaale ah oo adinku shaksiyan aad ka kasbateen intii aad xilka hayseen? ninka la yidhaahdo xasanow waxaa muuqata halkaas in la yidhahdo dadka banaanka joogaa way shaqo tageen oo wadankii u shaqo tageen wixii waddanka hilbay qaateen waya macnaheedu lakin waxaan kuu sheegayaa rag ka mid ah oo dowladda u shaqeeya in doolka haweenkoodu qaataan ay qaarkood usoo diraan baan kuu sheegaya oo ayan ku filnayn waxa ay meesha ku joogaan waa xaqiiqa jirta wey taas. armaa ragga wasiirada qaarkood guryo iyo hoteella aysan lahayn ay iminka kuleeyihiin Puntland. taas waa de in lasoo cadayo fiicnaan lahayd dad wax dhaceen. adigu shaksiyan markaan ku weydiiyo Boosaaso hotel baad ku leedahay oo maaragtay weyn oo lagu magacaabo runtii hotel Guul baa la yiri miyaanay taa jirin? ya oo runtii la leeyahay intii uu xilka hayay ayuu hotelkaas meesha ka dhisay. soo bixi doonta haddaan u leeyahay dadka dad badan baa ku daawanaya ma jirta miyaad leedahay? wax jira maaha waxaas been wey. waxaan tii waana sheegaynaa cidda abuurtay waa naqaanaa dadkaas dadka abuurtay waa nimankii gatay baa jooga oo lahaa cidday ka gateenna way yaqaani hala weydiiyo idinkaa la rabaa inaa hawshaas boostara waa laidin joogay researchka intaa samaysaani cidda leh oo ay ka gateen nimankii lahaa baa gatay joogo adiga kulaaleeya kuwa kaa waaweyn hala weydiyo waxta yaa ka gateen yaa lacagta insiiya xaggee lacagtoodii ka timi yaa maamula yaa leh marka waad soo helaysaan markaas taasna waxay ka dhigan tahay wasiirkii iga horreeyey la oran jiray hotel 5 star bosa ku yaal buu leeyahay marka waa wax iska maaragtay loo yaqaano reer Puntlandka qaarkiis ay ninka iyaga ah oo meel jooga ku ceebaystaan ama maaragtay ku cambaarayaan si ay waxa la yiraahdaa maaragtay character assassination wey. marka character assassination hadda inuu ka qayb qaataan ka media ahaan hadda ka qayb qaataan oo waxyaalaha trifalka ah oo farikudurku ay madaxdooda iyo dadkooda macmacaan ama fiican ay character assassination u sameynayaan hadda idinka ka qayb qaataanin waxay noqonaysaa idinka laftigiina inaad noqotaanin dad hoose oo liita marka iska ilaaliya taas yay idinka dhigan maaragtay sharci u degan miyaa jira ciddii wasiir ah ama ciddii xil haysa oo maanta lagu arko iyadoo ama hanti aanay hore u lahayn meeshii ku yeelatay ama wax samaysatay ama dibadda ha ahaato inay wax ka samaystaan sharci u yaalla miyaa jiray oo macnaha lagu qaban karayo? muxuu ooli waay sharci wadankii Soomaaliya sharciga lahaan jirta jala lagu anagu Soomaaliyaana ilaa sharcigii wax lagu dhigi jiray baa yaala. waa taa wasiir adigoo aad u mahadsan oo aqbalaada naga aqbashay inaad maaragtay waraysigan aad maaragtay noogu timaado stuudiyaha. waxaan kaloo ku weydiin lahaa dowlad goboleedka Puntland iminka dagaalo ayaa kusoo kordhay meeshii galgalo oo maaragtay markii hore ay dowladdu la wareegtay iminka waxaa la wareegay maxamed saciid atam ninkii la oran jiray ciidamo oo wata ayaa la wareegay inkastoo inta joogta haddana wax xiriira ma la samaysa? war jira maha warkaas miyaanay jirin atam ciidamadiisu ay hadda ku sugan yihiin galgala? absolutely ma jirto 100%. wax dagaala ma ka dhacay? waa ka dhacay. haye waa waxa weeyaan niman baa miray niman meel jooga ciidan ahaa meesha joogay beeska habay mireen xabadaa la isku riday waxbay laayeen waxbaa laga laayay daasin intaas ku eg 5 baabuur baa dowladda lagu goobaa la yiri warkaas waa jira ma haye marka hadda ma ku dhufo wax khasaare dowladda soo gaaray? khasaare uu jira dabcan dilas waa khasaare waa jira khasaare specific hal laba ma hayo laakiin waxaan ogahay inayn jirin waxa aad sheegayso. ya ma dowladda ma ka dhimatay? dowladda media inta ku qoran ma ka dhimatay media hadda wasiirkii amnigu sii daayay sida la ii sheegay. dad badan baan ogeynay meeqa aad ku qiyaas karaysaa? ma qiyaas ma dadku waa internet ku wada jirtaa nin walba waa ogyahay taas waa wax shalay dhacay. laakiin hooyada guriga joogta oo internetka aan geli aqoon maxaad u sheegaysaa? 5 nin baa ka dhimatay ciidamada dowladda. 5 nin baa ka dhimatay. in maxamed saciid atam uu kusoo rogaal celiyo galgala oo ciidamo ay wata ay yimaadaan iyadoo waa la burburiyey waa la baabi'iyey la yiri taa maxay u muuqan doontaa? maxay isleedahay adigu sharax jawiga maxay kusoo kordhin kartaa? waxba marka wasiir waxa weeyaan waxaana gorila warway maalina waa tagaya maalina waa jooga hadduu tagayo shalay xamar aaday ama hargeysa iyo meel kasta aaday ama uu buurta galay ama uu ka baxayo meesha god ku dhuuntay dibaantan waa soo noqon kara qof gorila wey marka gorile waa tahay aad baan kugu mahad celinayaa. qodobka kale wuxuu yahay shir baa waxaa loo aaday magaalada Nairobi oo dowladda ku meel gaarka dowlad goboleedka Puntland madaxweynuhu xagga ayay tageen waxaana marka uu madaxweyne Faroole soo laabtay hadaladiisa ka mid ah in shir dib heshiisiina lagu qabanayo Puntland. arrinkaas xagee maraya? waqtigeeda markii la gaaro soo baxaya kaas
shirkaas waa laga soo noqday outcomekiisi iyo wixii kasoo baxana waa dhegeysateen processka dambe to media wixii uu noqdo iyo uu diyaar garowgiisu waa wax kale may August ayaa doorasho la qabanaya la yiri adigu doorashadaas ilaa hadda ma ogidin meel ka dhacayso waxa weeyaan weli offerkaas anna waa bixinay ma ogin meel ka dhacayso lamana sheegin haddii muqdisho ka dhacdo ma ka qayb galaysaa maxaa diiday laakiin waad aaminsan tahay inay ka dhacayso doorasho macnaa August inay dhacayso aaminsanaan maxaa aaminsanaan waxa weeyaan wax meeshaan waxa weeyaan xilli baa jiray dowladda federaalka ku dhisanayd xilligaas wuu dhamaaday iyagii way ogyihiin inuu dhamaaday caalamku way ogyihiin inuu dhamaaday wixii kala too la qaadi lahaa baa laga hadlaya daasid waa tahay xiriirkiina waa sida hadda dowladda ku meel gaarka xiriir ma lehin annaga wax aad xiriir la leedahay lama arko waa jiraan dabcan dad wada xiriira oo waa jiraan laakiin officially state and federal xiriir ah ma lehin waa oo shirki haddee markaad ka qayb galayseen oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnihiisu ay tageen dowladdii soo qayb kama adnaan ahayn oo maadaama adnan sida somaliland gooni adna u go-in so state dowladdii kamida ma tihin state baanu ahayn shirka saa state ku tegey haye iyaguna waxay ku yimaadeen federal wada shaqaynta maamul baa naga kala go-an hadda ma gooni baad u go-deen maya ma go-in waxa wada shaqaynta la isku fahmi waayey oo maamul baa maqan fulis halka inta haddaad intaa wax ka sheegtay raadayso ma dowladda federaalkaas oo kamid ma tihin systemka hadda jira oo dowladda federaalka ah annagu shaqadii ay lahayd waanu joojinay waadna ogti mawqif cad baanu ka qaadanoo miidiyaha la siiyey haddaadan ogeyn adigu markaa miidiya kuu furayn dib baad u raadinaysaa waa soo helaysaa waa tahay cid aad guddoomiyaha baarlamaanka xiriir baad leedihin laakiin soo ma maya ma lehin waxaanu xiriir gaar ah leenahay ma jirto iyo wada shaqayntoona administration qof la shaqeeya la hadla hadduu jiro waa gooni laakiin annaga administrationkiyagii mawqifkaan iska taagnay qoraal ka samaynay baanu leenahay miidiyaha aanu gelin aanu leenahay shirarka aanu ka sheegnay aanu leenahay haddii kaas adigu aadan hayn oo dhaytadaada ku jirin raadi geli dhaytadaada mar dambana cid ha weydiin waan ogahay qodobka kaloon ku weydiina waxay tahay dowladda kumeel gaarka ay hadda waxay doonaysaa inay qaramada midoobey u gudbiso heshiiskii badda oo territorial water waxayna sheegeen in 200 oo nautical mile ay Soomaaliya ay u saxiixayaan dadka qaarkiisna waxay leeyihiin 350 nautical mile ayay ahayd malawaaf shirar badanna waad kala qayb gasheen wasiirka kalluumeysiga wasiirkiina kalluumeysiga halkaa yimid meelo shirar badan oo dowladda ku meel gaarka oo badda looga hadlayna qayb baad ka haydeen arrinkaasi ma ku waafaqsantihiin dowladda wasiirka kalluumeysiga marna halkan ma imaan waa yimid ana wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha yimid Saciid absolutely waa ku inaan saxnayn baan kuu sheegay uu yan imaan wasiirka kalluumeysiga halkan baan ku wareystay wasiirka kalluumeysiga ma imaan waa la ogyahay laakiin wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha yimid waa yimid haye waxa weeyaan ma jirin shir inta la isugu yimid lagaga hadlay Soomaaliya meeqay badda leedahay haye kaasna kuma jirin mid horena kuma jirin Soomaaliya badda waxay leedahay waxa caalamka kale leeyahay haye protection bay u baahanta haye uma baahna maaragtay warqad la saxiixay wax bahalkii haye protectionka ay u baahantana waxa weeyaan qaran Soomaaliya la helo qaran Soomaaliya la helona waxa weeyaan waxa laga rabaa dadka Soomaaliyeed haye cid kale oo laga sugaya ma jirto marka dadka Soomaaliyeed markay qaran samaystaan ay maaragtay calankoodii iyo midnimadoodii iyo wadankoodii samaystaan markaas bay hadday noqon lahayd xuduud biyood iyo hadday noqon lahayd xuduud dhul iyo hadday noqon lahayd xuduud hawaba markaasay ka hadli karaan ama difaacan karaan marka taas waxa weeyaan ma ku waafaqsantihiin iyo ma ku diidantihiin war jira maaha waa tahay shirar badan oo burcadbadeeda looga hadlayo maadaama burcadbadeedu ay dhib badan keentay ayaad ka macnaha ka qayb gasheen kii ugu dambeeyey waxaan u malaynayaa dhowr wadan oo Yurubana waa looga qayb galay adiguna kullaba xukuumadda warbixintii loo soo gudbiya waad la socotaa waxaa kaloo yimid ninkii Mareykanka oo senatorkii Mareykanka ahaa ee tagay magaalada Boosaaso iyo madaxweynuhu la kulmay marka arrinta burcadbadeeda maxaad ka aaminsantihiin in wax looga qaban karo arrinta burcadbadeed waxa weeyaan anagu waanu ka hadalnay qoraal aanu ka samaynay caalamkana waa u gudbinay annaguna wixii aanu qaban karo waanu qabanaa waxaanu ka aaminsanahay waxa weeyaan haddii burcadbadeed lala dagaalamayo in bad iyo beriba lagala dagaalamo wey haye laakiin haddaad badda keliya kala dagaalantona berigay imaan haddaad badda keliya kala dagaashona dee baddu tegi haye ilo waa nin wax walba leh wax saldhiga ma laydin ogolaaday waxa weeyaan marka waxa weeyaan saasaanu aaminsanahay in bad iyo beriba lagala dagaalamo ninkii senatorka Mareykanka ujeedada u yimid maxay ahayd oo
dad badan baa dhinaca burcadbadeeda noo tilmaamayay. dhinaca burcadbadeedu hadde waxa weeyaan dadku waxay jecel yihiin ba iska tilmaamaan laakiin meelaha uu booqday burcadbadeed ma ahayd waad aragtay markuu Puntland joogay wuxuu booqday dekadii wuxuu booqday aeroportkii wuxuu booqday maxaan ku bangigii wuxuu booqday maxaan ku raahdaayay wasaaradii maaliyadda wuxuu yani meelaha uu booqday meel burcadbadeed hadalkeed yaallo ma ahayn waxa meelo developments iyo u baahan maaragtay institutional functioning oo shaqaynaya ma jiraan meesha laakiin meel waa booqan karaa adinkuna waa geen kartiin laakiin shirka albaabada u xiran oo la yeelan karo warar hoose ka soo baxay waxay leeyihiin in saldhig burcadbadeed looga wada hadlayay miyay jirtaa arrintaas saldhig burcadbadeed anagu waa noo dhisan yahay waa leenahay base baanu leenahay ciidamo baa noo jooga aanu tababarano oo maxaan ku rahdaayay aan rabno inaanu haddii rabidmo burcadbadeeda kula dagaalano marka kaas waaba qabnaaba maxaa base hadda la raadinayo wey Puntland maxaa dhaqaalaha kasoo galaa la dagaalanka burcadbadeed la dagaalanka burcadbadeed dhaqaale nagama soo galo waayo waxa lala dagaalamin xagee jooga lala dagaalamo waxa weeye dagaalanka burcadbadeedu waa inuu helaa ciidan iyo hub iyo maxaan ku raahdaayay system lagula dagaalamo waa inuu helaa maxkamado iyo xabsiyo iyo looyaro iyo judiciary dadka dembiilayaasha markii la qabto la mariyo ma garata waa la garta marka waxa weeyaan annagu weli waxaanu hayno oo international communitygu naga siisay hawshaas ma jiraan hadda la leeyahay waxaa la dhisayaa waxaa jira hadda in arrimo la samaynayo ah judiciaryga dhankiisa xagga maaragtay maxkamadaha oo horumarin laga samaynayo marka rajaad ka qabtaan in maxkamad burcadbadeeda lagu saaro gudaha Soomaaliya oo Puntland ka dhaqan gasha taas rajo ma ka qabtaan maadaama caalamku raadinayo meel amni ah oo maxkamad looga sameeyo burcadbadeed waa jirtaa in ay jirto waana ka qabnaa in laga dhiso Puntland waa tahay laakiin arrinta burcadbadeeda ka soo ma aaminsantahay maraakiibtan shisheeye ee badii Soomaaliya dhibaatada ku haysa oo guranaysa ama waxyaabaha ku daadinaysa in laga hadlo ayada laftirkeeda caalamkii loo sheego dhibaatada kale ay geysanayaan waxa weeyaan haddee ma laga aamusna hadday jirto waa la sheegaa waxa ka hoosgareeyay burcadda inay tahay illegal fish oo macnaha maraakiibta shisheeye oo sharci darro ka lumaysanaysa inay ka hoosgareysay waa la sheegaa waa wax jira oo aan qarsoonayn wey marka waxa weeyaan hand to hand wey in la joojiyo taas kuwan loo sameeyo maxaan ku rahdaa ay ka joogsadaan tan socod waxa weeye hawshu ma aha inay iska noqoto inaad tiraahdo burcad baa noqonaya caalamka waxa joogaan weeradaya waayo marka qolooyinkan dibadaha lagu saarayo Mareykanka burcadbadeeda la leeyahay dhalinyarada oo qaarkood la leeyahay iyagoo kalluumaysanaya baa la soo qabtay oo wax kasto hadda ama ha kalluumaysta ama markab ha weeraro waa burcadbadeed marka yaa xuquuqdooda oo macnaha u doodaya dadkan lagu saarayo Mareykanka in ay yihiin burcadbadeed rasmiga ah iyo inaysan ahayn arrinkaas ma ku horgasheen wasiir markaas oo arrin jirta way aduu maxaad ku kala saaraysan in intuu badweyn 7 mayl 50 mayl 80 mayl 200 mayl tagay laash yar wata oo goortuu arkay markab ku soo socda qoryihii tuuray oo aan shabaagtii miyaan dhici karin laakiin te kalluumaysato loo maleeyay burcadbadeed oo la leeyahay kartaa maxay dhici wax way dhici karaan waxa weeyaan everything is possible ya u doodaya dadkaas haddaan u hadlin anaga hadee waa u hadalaa inaan u hadalo haddaydan u hadlin baa tiri moogta inaan u hadalno mana weydiisi waan u hadalaa waan u doodnaa kii la qabtaan hala keeno dadkiisa lagu soo lagu soo celiyaan halka lagu soo xiraan haddii la xiraayo si uu dadkiisa hadduu yahay deegaanka ama deegaanka kale yahay ama Soomaaliya soo Soomaali u arko marka ma weydiin adigu inaan u doodno iyo inaan u doodino waxa yaa u doodaya tiri moogta marka yaa u doodaya hadda tiraahdo adigu waa u doodi kartaa sababtoo yihiin hadda miyay jiraan wax qoraala oo aad caalamka ugu gudbiseen arrinkaas haddaad ba sheegtay inaad u doodaan way jirtaa wax kastoo aan u gudbino anagu qoraal baan ugu gudbinaa wayna jiraan waa taa ugu dambeyntii anagoo soo gabagabaynaynaa safarkaagii haddaata waxaan ku yidhi waa dib baan ugu soo laaban doonaa maxaad u sheegaysaa dadka ku daawanaya ee qurba joogta ah ee caalamka o dhan kaa daawanaya waxaan leeyahay qurba joogta wadankii waxaa ka jirta nabad una idin baahan yahay wuxuu idinku baahan yahay wuxuu u baahan yahay skillskiina wuxuu u baahan yahay dhaqaalihii dhaagilisaan wuxuu u baahan yahay inaad ku noqotaan oo tagtaanin oo marka
dad badan oo halkan jooga way jecel yihiin in ay tagaan laakiin dhiirigelin bay rabaan, maxaad ku dhiirigelinaysaa? maxaad oran lahayd dhiirigelintaada adigu ay u baahan yihiin sababta waxa weeyaan qofku rabitaanka iyo imaatinka marka qofka la dhiirigelinayo waa inuu qofku muujiya wixii lagu dhiirigelin lahaa horta hala muujiyo wixii lagu dhiirigelin lahaa qofku waa inuu muujiya wixii lagu dhiirigelin lahaa su-aasha waxa weeyaan dadka halkan jooga ama qurbaha jooga way jiraan dad badan oo tagay oo absolute wax ka soo qabtay oo wax geeyey oo maxaan ku rahday dhibka jira laakiin haddaan tusaale yar ku siiyo abaarihii hadda ka jiray wadanka oo ku habsaday Soomaaliya oo dhan koona ilaa koone waxaan leeyahay Puntland dadkeeda dibadda jooga way gabeen inay abaarta ka qaybsadaan dadkooda oo ka qayb galaan oo ay biyo dhaamiska ka qayb galaan way gabeen baan qabaa mar haddii marka dadku dhiban yahay oo common wax natural ah oo disaster dhaco aadan wax ka qayb karin annaga waxa way arrintaas aad baan ugu dhaliilaynaa qurba joogtiyada maaragtay inayan ka qayb qaadan abaarta xoolaha 80% marisay meelaha qaarkoodna 20% marisay dad badan xeroodeen oo ay magaalooyin ku urureen iyo tuulooyin inayan ka qayb qaadan oo ayan gurmad haba yaraadee sababtoo waxaa gurmadku ma aha inaad ilaa wax badan keento ma aha waa inaad muujisaa yani maarata inaad muujiso inaad ka xun tahay iyo sympathiga ka jira meesha inaad muujiso marka arrintaas aad baan ugu dhaliilaynaa waxaanu leenahay yay mar dambe idinku dhicin arrintaas waa waxyaabaha doonaysa inaad kala hadasho markaad la kulanto way ku jiraan marka haddaad abaari soo qaaday hadda roobab baa da-ay wax isbedela roobabkan ku keeneen baad is leedahay dhinaca abaaraha dabcan way ku keeneen hadda biyo dhaamiskii wuu joogso biyaa la helay waxa ugu darna waxay ahayd qof koob biyo ah oo cabo waayey ceelashii baraagii ka madheen ceelashii qaarkood kuwii ahaa shallow waterka ay gureen oo aan sanad iyo bar biyo qaban borholiskii ay noqdeen wax lagu maaragtay ama ceelashii dhaadheeraay oo matoro saareen ay noqdeen wax maaragtay yar oo 24 shidan oo maaragtay 4 saac shidan oo dhibaato ka timaado yani lagu bahalkiyo in dadka qaarkiis xoolihiisa soo arorin waayaan ay noqoto in booyad mooyay meel kale biyo waxa kale u geyn xooluhu wax dhib badan baa soo maray dadka marka hadda laakiin dadku aad bay ugu khasaareen abaarihii ugu dambeeyay xoolo badan baa ku baaba'ay dad badan soo ma dadka dhimashadiisu ma badna hadday jirto laakiin xooluhu aad iyo aad meelaha qaarkood aad bay dadka xooluhu dowlad ahaan maxaa ku saacideen marka adinku haddii aad dadkii shacbigii Puntland ka soo jeeda aanay waxba qaban meel aanan tegin oo aanan biyo dhaamis geyn oo aanan raashin geyn ma jirto wadawadiis waa tahay aad baan kugu mahad celinayaa kaasi wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland Faarax Cali Jaamac Afbalaar oo nagu soo booqday stuudiyaha Somali Channel xafiiskiisa magaalada London. wasiir aad baan kuu salaamayaa sida wanaagsan ee aad nooga aqbashay interviewgaasi waxaana u mahad celinayaa Saciid Yare iyo dadka kale ee na daawanaya tan iyo kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.